بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلامة يا قبلها هولك بوحدة فيي وأصوب بمبحي عدالة هلد إكرام تهليل فارح وما تسنتين وإذ السلامة يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي لديه الهاي ودنواليير وحن هلكان باق وقدرايا ومد الصوماليات meel kasto joogto waxaa dhacay dib intii waddanka uu burbur iyo dhibaato soo maray aanu soo marin weligiis oo uguba oo gabar yar oo muwaadinad Soomaaliyeed oo waddankeeda wax u soo baratay oo maxaan ku iraahday ummadeeda garabta istaagi rabtay in la dhibaateeyo oo la afduubtay iyadoo waddankii madaxweyne joogo aad ayaan ugu xumahay dhibaatadani gaartay shacabka Soomaaliyeed waxa u sheegayaa inay dhibka igu dhacay oo wadnahayga dhimbisha dabka ku noqday in ay iyagoo wada jiro ay ka hortagaan yaan ugu digayaa ay ka hortagaan dhibaatadaas igu dhacday aniga si aysan ugu dhicin gabar dambo Soomaaliyeed ama wiil dambo Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynaha in badan baan halkan ka ooyay oon baaq u diray oon la hadlay oo iga hoos qaadi waaye markhaatiyay leedahay madaxweyne indhaha maa la'da dhagaha maa la'da afka maxaa u xiratay ma isoo fiiris ma ii laxabatid wuu ii laxaban waaye masajaan u diray lambarkiisaan helay masajaan u diray markuu iga qaban waaye igama soo jawaabin gabadh uu qabo baa sidoo kale aan u diray wuu iga qaban waysay masajaan u diray okay marka hadda waxa meeshaas iga ag cadaaladdi ikraan uu hortaagan yahay shantii nin oo joogtay nabad sugidda oo gabadheedii ku dhex dhibaataysay maanta hadduu xasaanad u raadinayo meeshaas waxa iiga cad inay tahay silsilad isku xiran oo rabta gabadheedii inay xaqeeda duudsiyaan marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ayagoo isku meel ka soo jeedo ay arrintaas ay wax ka qabtaan oo cadaaladdi ikraan ay garab istaagaan ayagoo ay garab istaagaan haddana ku mahadsan waxaa kaloon halkan aan uga mahadcelinayaa Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble aad iyo aad u mahadsan yahay jasaakumullaahu khayran ummadda Soomaaliyeed oo dhan u garab istaag cadaaladdi iyo xaqa wakiil ugu dhaariyay waana ku mahadsan tahay thank you very much jasaakumullaahu khayran kuleeyahay marka intaasaan uga baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa hadli lahay hadal waa iga buuxaa laakiin salaad ka adligeed waa mahadsantiin gabdhaha Soomaaliyeed oo hoolka buux dhaafiyey oo cadaaladda ikraan u soo baxay gabdhihii lagu jujabiyey kulli international community inuu soo baxo oo kiiskan soo faragashado United Nation kulli inta xuquuq bil'aadan u doodo ikraan arrinteeda way ka jiifaan hadday i maqlaayaan waxa ka qabtaana soo faragashadaana saasaan leh waxa kaloon halkan aan eed uga dirayaa gabdho meeshan ka soo muuqan jiray Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ikraan ayeeyadeeda Jawaahir Baarqab oo ikraan ayeeyadeeda wax ka afdheeraan jirin oo maanta aan ka arkin wax cadaalada iyo wax urur haweena meeshaas ay ku fishilan yihiin wabillaahi waxaan ka rabaa shacabka Soomaaliyeed banaanbaxii aan sheegay oo maalinta arbacada banaanbax ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay cadaaladda ikraan u soo banbaxaan ayadoo ay gurigeeda ugu soo geli karta dhibaatada waa mahadsantihiin aad ayaa u mahadsantihiin